بسم الله الرحمن الرحيم. مقعي وايكال عبد الكفتيد. وحن كون ولا حريها قحوتي دداب خاصتا وحن كون ولا حرد يفو وحن هاتن كسلام يا مدحوينها دول ديان الصومالي دا أما مدحوينها الصومالي قلبيد مصطفى عمر وحن ليه مدن مدحوين وحن السلام يا وحن كون السلام يا سلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن مدحوين وحن ليه وحن كون وحن بلينا يا طلابوين كان قاضي dhiirigelin ayaa dhammaan shacabweynaha soomaaliyeed ama shacabweynaha dowlad deegaanka soomaalida mudane madaxweyne waxaan leeyahay waan ku dirsanay talaabada qaaday ee koowaad waxaan leeyahay mustaqbalka waxaad noo horseedaysaa wada wanaagsan waxaan leeyahay wada ayaa noogu socota mudane madaxweyne waxaan rabnaa oon kaa codsanaynaa talaabooyinkaad qaaday ee muhiimka ah ee ku aadan xuquuqda bini-aadamka islaamka ama tu caalam ha ahaata ama tu islaam ha ahaata inaad ku waddo socdaalkii iyo xaaladaha aad ka wada dowlad deegaanka soomaalida inaad ku socoto mudane madaxweyne waxaan leenahay waad la socotaa dhibaatada loo geeyey shacabka soomaalida ogaadeenaya waad ogtahay madaxweynihii ka horreeyey dhibaatadu shacabka u geeyey waad la socotaa dhibaatada isagana u dambeysay waayo qof walba meesha wuxuu sameeyo ama wixii wanaagsan uu sameeyo abaalkiisa wuu helaa hadduu wax u sameeyana jasaalkiisaa la mariyaa mudane madaxweyne soomaali waxay ku mamadanin abeyse koryow adigaa waaye cabdi maxamuud cumar dhibaatadu geysta maanta faa'iideedada gacanta ku haysta adigana mudane madaxweyne waxay ku tahay tusaale aada u wanaagsan inaad ku taamila qaadato shacabkaagana aada uga digto dhibaatada madaxweynaha uu sameeyey shacabkuna wuu daalay mudane madaxweyne waxaan rabaa shacabka inaad nasisaan shacabku himilo wuxuu u qabaa iyo farxad talaabooyinka aad qaaday waxaanu ku faraxsannahay xorriyadda ogaadeenaya iyada oon weli miro dhalin haddana talaabooyinka ay ku socota ayaanu ku faraxsannahay waxaanu nahay shacab daalan waxaanu nahay shacab dalkoodii annagoo dhallinyaro ah oo ubax soo kortay shisheeye iyo gumaysi ku koray mudane madaxweyne waxaanu rabnaa inaan dalkanagii iyo dadkayagii iyo ciidayadii iyo ciidankanagii oo nabad inaan isku imaano dadkanagii oo fara dowladanagii oo fara shacabkanagii oo fara mudane madaxweyne waxaan kaa codsanayaa boqolkiiba sagaashan waxaan kaa codsanayaa mudane madaxweyne talaabada aad qaaday inaad noogu waddo himilooyinka iyo farxadda aad shacabkaaga iyo dadkaaga aad gelisa inaad ugu waddo waxaan rabnaa madaxweynihii hore dhibaatadu dadka u geystay inaad ka maydhaan mudane madaxweyne kaa codsanaynaa mudane madaxweyne waxaan halkan ku soo tirinayaa tix gabay ah ama tix buraanbur ah ma ahay abwaanad ma ihi qof maxaa la dhihi jiray miro dhalin kara misena miro curi karo waayo waxaan ahay gabar soomaaliyeed gabar waxaana reer ogaadeenaya oo ku dhibaataysan qaxootiga kenya mudane madaxweyne qaxootiga kenyan ku dhibaataysanahay malihi xirfad ama malihi karti aan wax ku curin karo waayo waxaan ahay dhallinyaro maskaxdii soo kicitaankay soo kacay maskaxdii gumaysi ka dira mudane madaxweyne waxaan kaa codsanayaa waxaan leeyahay buraanbur yaroo tixaan kuu tirinayaa mudane madaxweyne madaxweynihii hore dhibaatadii noogey waxaan rabaa inaad naga maydho ma ahi abwaanad marka waxaan rabaa tixda buraanburka ah inaad si sharaf leh iga dhagaysataan mustafa madaxweyheyna maaha haad baanu ku wadnaa mustafa madaxweyheyna maaha haad baanu ku wadnaa magacasoo maxaalikiihiinoo mideeyayo magacasoo maxaalikiihiinoo mideeyayo sharafti deegaanka kiihii shaatiga u xiro sharafti deegaanka kiihii shaatiga u xiro saraakiishihii onaali heefkiisa la hamayo saraakiishihii onaali heefkiisa la hamayo xuquuqdii shacabka kiihii xerka uu dhigo xuquuqdii shacabka kiihii xerka uu dhigo shisheeyaa reexay shara haftaadu waa mubeex shisheeyaa reexay shara haftaadu waa mubeex shalaytaarki meheesi shaca haftaagi baa ku jeceel shalaytaarki mustafa madaxweyne maaha haad baanu ku wadnaa mustafa madaxweyne maaha haad baanu ku wadnaa magacasoo maxaalikiihiinoo mideeyayo magacasoo maxaalikiihiinoo mideeyayo sharafti deegaanka kiihii shaatiga u xiro sharafti deegaanka kiihii shaatiga u xiro saraakiishihii onaali heefkiisa la hamayo saraakiishihii onaali heefkiisa la hamayo shisheeyaa reexay shara haftaadu waa mubeex shisheeyaa
barnaamijkaas waxaan ugu talagalay madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida etoobiya soomaalida waxaan ka wadaa soomaali galbeed marka waxaan halkan tix kale u qaadahayaa shacabka soomaalida ama shacabka reer magaaleeniya marka waxaan leeyahay haboon dhegeysi haboon dalkeenni wuu xero hoobay dooreedoo dhan baa ogsoon dalkeenni wuu xero hoobay duunaheedoo dhan baa ogsoon danaabyadii jahowxa oo diiran baa haymaan maxamedina cumar cisma ahaan baa carada kaday maxamedina cumar cisma ahaan baa carada kaday shidaalkii xoolay iyo jeexdin buu camiri shidaalkii xoolay iyo jeexdin buu camiri shacabkii oo heegan ahaa hawsha hore ayuu gaari shacabkii oo dalkeenni way xero hoobay doonaheedoo dhan baa ahaa ogsoon dalkeenni wuu xero hoobay doonaheedoo dhan baa ahaa ogsoon danaabyadii jahowxa oo diiran baa imaan danaabyadii jahowxa oo diiran baa imaan maxamedina cumar cisma ahaan baa carada ka daayin maxamedina cumar cisma ahaan baa carada ka daayin shidaalkii xoolay iyo heer cadow ka daayin shidaalkii xoolay iyo jeexdin buu ka daayin shacabkii oo heegan ahaa hawshii hore ayuu gaari waxaan salaamayaa jimcada wadaniga xoreynta ogaadeenya waxaan leeyahay walaalayaal mudan ayaaday marwooyin guul iyo gobonnimo halganka halkiina ka sii wada waxaan ku jirnaa gabagabadii iyo buraaladkii marka waxaan leeyahay hadal hamloon kuma jire markaan leeyahay madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida ama etoobiya aan raacinayo waxaa qalbigayga dilay misena qalbigayga ka batay dowlad deegaanka soomaalida etoobiya marka maanta waxaan leeyahay dowlad deegaanka soomaalida ama madaxweynaha ogaadeenya mustaqbalka insha allah marka waxaan idin leeyahy walaalay waan idin salaamayaa dhammaantiin waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo dad isjecel annaguna waxaanu u qabnaa waddankii hilow waxaan leenahay inaad waddanka dadkan jooga inaad si sharaf leh noogu soo dhaweysaan waxaanunaa dad rafaadsan qaxooti ku dhibaateysan qalbigana iyo quluubtana waxaan ku leeyahay nalagaga dila etoobiya iyo dsi waxaan leeyahay dsi iyo heegaba ha dhacaan wixii etoobiya cabdi maxamed cumar raacsanaa ha dhacaan insha allah waxaan leenahay guul iyo gobonnimo dowlad deegaanka soomaalida ha israacdo reer magaaleeniya ha israacaan waxaan leeyahay waxaanu nahay far wixii xumaaye cabdi maxamed cumar la socday iyo wixii heega la dhahay iyo wixii dds la dhahay kulliba ha dhacaan waxaan leenahay shacabka reer magaaleeniya waa mid shacabka reer magaaleeniya waa guul iyo gobonnimo insha allah waxaan leenahay gudi ogadaya robalada walaalayaal